صويا حول عليا الملك استوديو كتان وقبتي لبعض نمعو محمد خليف. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم.
halkaas ayaynu ku joojin doonaa. Inta kale beri subax ayaan idinla wadaagi doonaa qisadan, haddii ay hadeer maqal kugu tahay. Waxay daba socotaa qisadii saaka aan soo dhigay saaka subaxnimadii hore, qisadii aan soo dhigay ee walaasheena daba socotaa. Marka please channelka hadaa ku cusub tahay, like-ta iyo share-ta iyo subscribe-ta waa dhiirigelinteeda. Like-tu waxay iga caawinaysaa inay dad badan arkaan oo noo soo duceeya, anigana ii soo duceeya, walaalaha kale soomaaliya soo duceeyaan. Share-ta iyo like-tuna waxay iga caawinaysaa, labaduba waxay iga caawinayaan inay dad badan sii arkaan oo naloo duceeyo. Oo adiga laftirkaagu aad noo ducaysid muhiim bay noo tahay. Haddaad channelka cusub tahayna subscribe-ta muhiim bay ii tahay. 30,000 baa hadda gaaray insha allah biidhnillaahi alkariim. 30,000 meeqa bilood gudahoodan ku gaaray? Waxaan ku gaaray, waxaan ku gaaray abriil aan furay ma 8 bilood aan ku gaaray. 8 bilood 30,000 waa aada u yartaa si shaar garaya. 8 bilood oo kale meeqaa noqon karnaa? 100 iyo wax maaho. Insha allah abriil sheeda kale waxaan rajaynayaa inuu inagoo 100 ka xirnay aan dib isugu soo noqono. Marka si shaar garaya, si laay garaya, subscribe to dhiirigelinteeda. Please noo soo ducee anaga hooyo inaanahay. Socialku dhibaato badan bay nagu hayaan, cadaadisay nagu hayaan, hanjabaaday nagu hayaan. Socialkan waxaan u sheegay inaysan sharci ceshin garaynin. Sharciga waxaa bixiso Geneva. Aniga hadda sharciga Geneva isiisima u baahan, naag u baahan may already passport Soomaaliyan haystaa. Passportkiga Soomaaliya iga badan, haddii aan cayr qaadanin qaxootinimo u baahnayn aan baxamaalayo. Passport qaxooti waxaa uga baahanaaba iskeer. Marka
gabadhaan waxaan ku dhiirigelinay inay tashi ka tagaan baasaboorkooda soomaaliga wax ka qaalisan ma jirte ee baasaboorkooda soomaaliga qaataan wadanka ay joogaan fiisa 10 sano ka sarsadaan si legaal ay ku noolaadaan. Baasaboorka xuduudi waxa uu sheegayo mid labaad baasaboorada dalalkaani ma bixinin, Geneva bixisay. Geneva de qaxootiga adduunka bay u fadhidaa meesha, inaguna qaxootigaynu ka midnahay. Markii si easy laguma ceshan karo, haddaad tuug tahay, haddaad wax dishay, haddaad wax samaysay, laakiin wax kaloo kale oo lagaaga ceshanaya sharci ma jiro. Niyad khayr u sheega, laakiin sanadkan hadda dhashtay 2022-ka, wallaahi billaahi tollaahi ustri ama qunsulka ninka ah oo Soomaali u fadhiyay waayeysa 2022 ama Xafsa ilmiheeda waayeysa labadaas wax ka dhexeey mar 2017-kii ilaa hadda aniga power of Somalia ah, Soomaali powerkeeda ahay, ragga Muqdisho dhex fadhiya baan ahay, naagta calanka buluugga leh baa ahay, naagta Muqdisho leh baa ahay. 2017-kii hadda 2017-kii ilaa hadda dhalinyaradayda iyo raggeygii waxaan ku hoos joogaa horta safaar, horta Austria qunsul waxay yeelatay safaarad kuma leh Soomaaliya, qunsul waxay yeelatay haddii markii Maxamed Cabdullaahi madaxweynaha loo doortay Soomaaliya qunsul u magacaabatay. Awood iyo baawar baa waxa u leeyahay hameyn madow inaan afduubto labada xabo Austriaanka la joogo iyo odaga xuna meesha u fadhiyo ilaa 17-kii dadaan ka hor joogay. Laakiin wallaahi oo billaahi oo tollaahi rufyaamadii oo qaada 2022-ka Austria dadkeeda Soomaaliya joogay waayeysa. Ana 3 wiil baan waayey, waana ka baxayaa anu kafanteeda madaxaan ku sitaa kashifaad dadkoo mucaawa hadda kama sii hor dhacayo. Hadda waxaan u socdaa dal baan u socdaa madax iskala bedelaysaan lasoo kulmi doonaa insha allah biidnillaahi alkariim. Dalkaas ma sii caradhaabaayo laakiin waa socdaa adinka wixii asbuucan ama asbuuca kale ka dambeeya waan socdaa. Farxad miiran buu maankii noqday madabaaldiga. Adigu meel baan socdaa insha allah biidnillaahi alkariim kama hor dhacay safar baan ahay. Meesha aan u socdo safaarada Soomaaliya ku taalo hawlo waaweyn baa u tegayaa. Meesha saddexdeed unbaan idin kala soo hadli doonaa. Meeshaas madaxdeed wuu isbedelaysaa oo hadda bishan 7-deeda baa loosoo magacaabayaa safiir wadankaas loosoo magacaabayaa. Safiirka horena wuu baxayaa, marka safiiradaas markay isbedelaan kabacdi baa aniga tegi doonaa insha allah biidnillahi alkariim. Wixii 15-kii ilaa 22-kii inta u dhexeyso baan bixi doonaa oon safar ahay oon wadankaas tegi doonaa. Wadankaas howlo badan baan u tegayaa oo howlo badan aan rabina ka horraca u tegayaa. Laakiin Austria ama waxay igu tiraysaa khayr mas-uulnimo oo ilmahayga haysane, ama waxay iga dhigaysaa waarid mas-uul ah oo ilmahayga ii soo celine. Waxaa dhacday dalka Jarmalka aanu duriska nahay, islaantii ra-iisul wasaaraha ahayd Ethiopia baa waxaa tagtay gabar Jarmal ah. Gabadha marka noloshii ka dhacday, hadday gabadha noloshii ka dhacday, gabadha waa gabadhaas Yurubiyaanka oo baasaboorka guduudan wadata. Ethiopian waa Afrika, nimanka Afrikaanka ay waxbay gabadha iska dhex gashay cabitaankeeda iyo sharaabkeeda, adduyaday gashay gabadhii. Meesha xoogaa uu ku rafaaday sharcigii baasaboorkii baa kaga dhacay. Muddo dheer bay joogto, dhowr sano ah. Baasaboorradan oo Yurubiyaanka ana waa 10 sano baasaboorkii baa ka dhacay gabadhii. Nimankii qaar ka mid a soo wadeen safaaradda Jarmalka waxaa la keenay Ethiopia ku taalo. Ninkii safaaradda Jarmalka Ethiopia fadhiyey wuu diiday gabadhii inuu fiisa u dalbo oo adigu baasaboorkeeda usoo saaro inaanu qof Jarmal u dhalatay. Anyway, adi waxaa dhacday in islaanta Jarmalku arrinkii itay ka warheshay ee itay duusho Ethiopia tagtay, gabadhii gacanta kasoo qabsatay, nolosha ka dhacday, diyaaradda lasoo kurtay, ninkii safaaradda fadhiyana ay shaqadii ka ceyrisay. Dadka marka dadkan aynu la joogno dadkoodu saasay qaali ugu yihiin, innagana dadkeenu waa raqiis. Haddii ay jiri jirtay in Soomaaliya ay gumaysato Ingiriisku gumaysto, haddii ay dhici jirtay in maxay ahayto Kenya Ingiriis gumaysto, haddii ay dhici jirtay Soomaaliya in Talyaaniga qayb ka mida gumaysato, haddii dhici jirtay dad madow tii Afrikadaas laga soo qaatay in Yurubiyaanka iyo Ameerikaanku ay ku shaqaystaan, waxaas hadda ma jiraan. Hadda seen baa leeyahay, dowlad baanu leenahay, awowayaashiiyo gumaystayaasha noo diiday, dadkii Soomaali usoo halgamaan ka mid ah, dadkii oo awowayaashii ka mid yihiin, dadka Soomaaliya baawarka kuleh
oo baawarki soomaaliya ah baan ahay. Kursigan iskama fadhiya, baawar baan ku fadhiyaa, garbo aan ku duulaan ku fadhiyaa. Ostri marka dadka iyadu waxba kama oga, awood baan meesha ku fadhiyaa. Wallaahi oo billaahi oo tollaahi 9 saac ahmiinima oo ilmo adeerada iyo walaalaytay soo wacan baan igu yiri, ninkeenu ninkaasaan hadda la baxayna, maxaa noogu hortaaginta lacag bay nasiinaysaa ostri? Madax furashi ostri nasiinaysaa, maxaa iga hortaaginta? Markaasaan dhawal bulukaadi hadda. Laakiin 2022 ostri jawaab cad awlaadeyda haddii ka bixin weydo, kuwa muqdisho u jooga umaqan. Anu muqdishona waa jooga, intana waa jooga, it aan wax uga baahnay ma jirto. Kafanteeda intaa ku sitaa, labadayda indhood waa awlaaddayda, saddexdayda wiil, wadnahaygu waa saddexdayda wiil. Austria aniga baasaboorna kama haysta, baasaboorna uma baahni. Baasaboor Geneva ma haystaa, Genevahana waxaan ku hoos haystaa baasaboor Soomaali, uma baahni xitaa Geneva. Austriana xoolo ima siiso, landernimo. Austria waxay ka samraysaa, waxay Austria ka samraysaa dadka xagga u joogo, Muqdisho u joogo, xalani dhexdeeda fadhiyo bay ka samraysaa. Ana waxaan ka samrayaa wiilka 17-aad joogo oo 7 sano jiro. Waxaan ka samrayaa wiilka 11-aad joogo oo 5 sano jiro. Waxaan ka samrayaa wiilka 2 sano jiro oo 10-aadka joogo. Kafanteeda madaxa igu dubanta, diyaaradana oran ka sii raacaya. Saddexdeeda wiil oo madmadow afrikaanka ah, jaamiciyaal yay idinka galaafan, saddex afrikaan oo madmadow waaye. Maca salaamaad baydi salaamaya. Qaada qaada rufyaamadiyo qaada.